Halyeygii cayaaraha fudud ee orodada Cabdulqaadir Cali Abiikar oo ku magac dheera Waraabe ayaa lagu aasay qabuuro ku yaala deegaanka Garis Baaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Marxuumka oo ifka kaga tegay shan caruur ah ayaa waxa uu ahaa halyey dhinaca isboortiga, gaar ahaan ciyaaraha orodada oo ugu dambeyn uu ka noqday macalin, sida uu sharaxayo Cali Roble Nuur, gudoomiyaha isboortiga degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waxaan ka tacsiyeynaa geeridii naxdinteeda ku timid halyeygii Soomaaliyeed cayaaraha fudud Cabdulqaadir Cali Abiikar Waraabe oo maanta ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Xanuunna ma lahayn, laakiin alamar ilaah tiirabi ayaa u timid, waa lagu soo booday. Waana dhintay Cabdulqaadir Cali Abiikar oo ahaa ciyaaryahan cayaaraha fudud, gaar ahaan maratoonka. Wuxuu ahaa nin taariikh dheer ku leh Soomaaliya, guulal u soo hoyiyey, isla markaasna muddo dheer kusoo dhex jiray sportiska cayaaraha fudud. Waxaana leeyahay Allah uu naxariisto. Wuxuu kaloo ahaa macalin soo barbaariyey oo soo tababaray cayaartooydii qaranka Soomaaliya bilaha dahabka iyo u soo hoyiyey, sida Cabdibile Cabdi, Jaamac Karaaciin iyo halyeeyey kale oo badan ayaa macalin u ahaa. Marka Cabdulqaadir Cali Abiikar wuxuu ahaa halyeey qaranka Soomaaliya ka baxay. Waxaana leeyahay Allah uu naxariisto. Inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halyeey waan ka tacsiyeynaa, gaar ahaan maamulka sportska gobolka Banaadir aan ku hadlaa magacooda. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto. Cabdulqaadir wuxuu ahaa ordadu ahaa gaar ahaan maratoonka, ciyaaraha maratoonka 42 kilomitar ayuu ordi jiray gobolka Banaadir. Orda guulu keenay Soomaaliya, guulu ka keenay, kadibna macalin ayuu noqday, ciyaartooy badan ayuu soo saaray. Saas waaye Cabdulqaadir. Markii uu soo idlaaday aaska marxuum Waraabe oo u geeriyooday xanuun ku soo booday, ayaa culimmadii ka qayb gashay aaskiisa waxa ay ugu duceeyeen inuu Ilaahay ka waraabiyo jannadiisa firdowso, iyaga oo qiray inuu ahaa halyey ku wanaagsanaa dhinac kasta oo ku gidaama noloshiisa, tandariskiisa iyo jamacadii uu ku xiraa, iyaga oo sheegay inuu ahaa qaadum masjid. Kii dhinta asaa ka warqabay, waxaan malaynaya hadda ka bacdi cidna sidaan dhihi doonto Ilaahay noo sahlo mooyaana ma hayno. Yaa waay, marka Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigiisa waasaa uga dhigo oo jannatul firdowsa Ilaahay kitaabkiisa midigta alla ka siiyo, su'aalaha Ilaahay waafajiyo, sakaraadka Ilaahay waa u fududeeyey. In yarbuu xanuunsanaa wuu dhintay. Sheekha ahlu masjid uu ahaa maqaayadaha ma fadhiisan jirin. Mar uu masjidka fadhiyo oo uu adkaar ku haysto, iyo mar uu dadka dacwada u geynayo, dadka salaada bahalkii ka daahay uu u tagaayo, subixina wuxuu qaadanayay inuu dhididkiisa cuno. Sheekh Cabdulqaadir qudwa noogu sugan, Allah u waasiciyo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidnayo. Kuwa diinta iyo dadaalka diinta ku dhinta Allah naga dhigo. Allahuma salli ala Muhammad. Allah uu naxariistay marxuum Cabdulqaadir Cali Abiikar Waraabe wixii ka dambeeyey burburkii dalka. Waxa uu noloshiisa iyo tan qoyskiisaba uu ku maarayn jiray faa'iidada uu ka soo helo iibinta khudaarta, gaar ahaan yaanyada, oo uu ku wareejin jiray isaga oo gaari gacan wata xaafadaha magaalada Muqdisho. Waayihi dab noloshiisa wuxuu aha nin xoogsata ah oo shaqaysta oo xooggiisa maala, isla markaasna wuxuu aha nin oo jamaacada tabliiqa ka tirsan oo masaajidka Bincoof ayuu waxa ka ahay qaadin weyn oo aad loogu qiimeeyo. Waxaan tusaale maanta geeridiis ugtiis waxaa kasoo qaybgalay dad aad u tiro badan, jamaacadii, xaafadii, dad badanaa kasoo qaybgaleen. Laba ka mid ah ubadkii uu dhalay ayaa ka hadlay geerida aabahood oo ahaa halyey qaran, iyaga oo Ilaahay uga baryay inuu jannadiisa firdowsa ka waraabiyo. Kolley asoo gurigiisa jooga oo dhintay, anigana aabahay yaasiimankan saartay oo dhibteeda ku dhintay. Marka waa kaas shan caruur aan ahay, laba wiil iyo saddex gabar. Marka aabahayna xaas kale ma lahayn, hooyaday maana. Marka waa kaas aabo booskii loogu talagalay meeshii oo Ilaah uu talagalay, wuu marsiiyey. Waa kaas naxariis Allah siiyo. Soomaaliyeed inta taqaanana usoo duceynayeen kolley nin fiican oo ahay, nin ahlu salaad oo ahay, nin dadka xariiriyo ahay, oo dadka jamaacadoo dhan waa wada jecel yihiin, si fiican oo u dhinto naxariis leh. Shan caruur u joogta, laba wiil iyo saddex gabar. Waqtigiisa dhammaaday kolley waa xanuunsaday, xanuun oo macnaha oo laba beri xanuunsanaya, xanuun oo kusoo booday waa waqtigaa dhammaaday. Cabdulqaadir Cali Abiikar oo ku magac dheera Waraabe ayaa ku sifoobmay dad jacayl iyo dal jacayl, isagoo waqtigiisa ku qarash gareeyey u dhowaanshiyaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo in uu xooggiisa maalo. Waxaana uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii ciyaaraha fudud, gaar ahaan kuwa orodada, isagoo soo ciyaaray ilaa heer qaran. Inna lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.